ورحمة الله وبركاته رسول مالا الملك ستوتشو تيمون السلامة يا ولالك اللي ياسك سبراون لوف سلام كدب وحد الله يا رسول مالا لانو نيو بريا فيسبوك كم مغنا وحن مغلي همبليو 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 هذا عيطلو يا دنتي هاي غفك دنتي لو همبليو يا طلو ان دين رسول مالا انا كون هاي دك رسول مالا كا دالت كا دان هاي ان يالكي وهمبلين يا فرماتشو نغضي دمردان راد نغضي ونكسور جينا Somalilander ee mootiyada daatay Somalilander dhalada waxaad ku qaxay Soomaal samaysan iyo hanbaliyoon inaan ku ogoleen in maxay ku soo hanbaliyoon waayeen iyagu maxay ku soo hanbaliyoon waayeen markuu madaxweynaha Siilaan iyo guuleystay ay 3 milyan oo qof u odeeyeen ma ku soo hanbaliyeen haddii ugu hanbaliyeen asan ninkaas ku soo xiray kharaabada intii kharaabada yar dadku soo xureen 300 oday oo walwaalan odeeyeen wali fadhiista walaalayaal fadhiista ruux aan maraas bal la dhacna war naga fadhiisade war waxan biyo ku shubo balda fadhiistaane dad bila dhaqan loo leeyo fariista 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 dad waaweyn oo xirale oo bidaar leh bad waan baliyeeraysa adiguna inta israacadeen reer Soomaaliland deen israacadeen bad 3 milyan ugu codaysan madaxweynaha Axmed Maxamuud Siyaanyo qof ku waan baliyeeray meedar in deef tela ugu qof deefad oo Soomaaliland aanu la dhuqiyo mid Soomaaliland mid oo soo weydiyay ka kacay imiga fadhiga ka kac fadhiga soo weydiyay hooyada yaaba waxaada hooyada yaaba way lagu haysaa Soomaaliland mid Soomaaliland xaqad ka keenay xaqad xaqad ka soo qaatay فقش باكو شوريا فقش فقش دا شيبات نين كان نين كو غولين دبا عري او امبليناي مركي ان اميدارت يوكو اسكو تغي او كولاي وحان امبليناي سوماليلاند ولالده دي سوماليلاند مور امبليناي او نبد بي غارين ور مر بي غارين ومايا وي كو عاي كو كو دو وكا كو عاي وي فيديو كو سو دوبو وي ادو مركا سات مي قف جيرن باتي مسو حنو سايس دبا ديلا فات نيو وحان كا اوسنيا دولده سوماليلاند وحان كا اوسنيا مدن مدحوين وحان لو فرتا دكتور وين نو فر oo dadka dhigaan ku qaadno indiaanayga waayo dadkina sheeginayba aad u batay sida imi kan yaray dambigdisho joogay ka yaray madaw ka yaray madaw wada dambigdisho joogay muqsad ee budbudaya abdimaalig waa diya dameerkii aad ku saabay dareer bro dameerkaas waa muwaadin dameerkaas aad u tahay dhinto taala loo loo taagay waayo waa ku saabaxday baa dambar deel rar bray dameer rar bray adu waa tan turinba en aan dambigdin sheego dareer Soomaaliland wiliba dhe wiliba dhalinyartiina yar yar ee dameer dhaar raaday noqotay ee la duufsaday ee dad iska daba cararay aan ku ogoleen en tul en tul yar ku jirtay Hadraawi gabeeyisi Hadraawi uu ku rinin sinanta da diida adna sareentii soo buri isku daaba ku laatay waa sagaashan en isku daaba ku laatay aan tiisoo masagaashan baad tiisoo maalinta ku soo hanbaliyay aan duu hanbaliyay maalinta kuraan walaalay dareer Soomaaliland guwan bay gaareen waxay qabsadeen sharaf bay leeyihiin banaan bay istaageen maalinta waxay tahay laba qof oo siman beeti laakiin imi ka waxay qof yaro waxa tahay salaax oo daba dhil aan midii sheega daba aqligiina waa madawiye Soomaaliya xurnimada waxay qaadatay 1916 Soomaaliya xurnimada ka qaadatay Italia waxa ka soo wareegay 6 sanoadood maxay isbedelay waa halkii uu marna daarood ba madaxweynaan marna hawiye mar daarood mar hawiye mar daarood mar hawiye waa sidii unde maxay isbedelay ma bay inta fayfay u dhiibeen bay inta fayfay u dhiibi lahayn waxaan la meesha in cadaaladu ba jirtadii hadii bay inta fayfay u dhiibi lahayn laakiin kan guuleystay waa nin daarooda weliga ba saay ee rasuul saaruna uu noqonayo imiga nin hawiya uu noqonayo maxay isbedelay di maxay isbedelay bal waxa isbedelay sheek waxaan isbedelay la jibboonay sid ninkaaga yara dir rasuul meel la meetaa yara dir rasuul meel laanu bal ii sheek maxay isbedelay waxba ismi bedelay wax isbedelay ma jirto haddaan anagu ma dee reer Soomaaliland wax allaale wax isbedelay ma jirto marka anagu waan ka soo horjeednaa arriga waan ka soo horjeednaa haddaan anagu dadka reer Soomaaliland aqliga aan soo xiibka wax la duusanaya aan dalo duusan ma wax la yelay samina kuwaas inaga naga mid aha reer Soomaaliland darna ma aha orod hooyada iyo aabaha soo weydii wax ku taa hooyaa boy xagaan ka yimi Soomaaliland darmeeyi faqash baatoriya waas xadaysa maal saadaysa one love